wararka ka imanaya magaalada baydhabo ayaa sheegay in dagaal xoogan uu saaka ka bilowday gudaha magaaladaasi waxaa lagu soo waramaya inuu u dhaxeeyo ciidanka ka amar qaata maamulka koonfur galbeed iyo maleesha beeleed ka amar qaata qaar kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi dhawaaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlaya gudaha magaalada baydhabo inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka mudooyinkii u dambeeyey waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhaxeeya maamulka koonfur galbeed iyo mucaaradka kasoo horjeeda